guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa sheegay in ay si rasmi ah u iclaamiyeen waqtiga la soo qaadan doono kaararka codbixiyaha doorashooyinka soo socda. Wariyeena Cabdiraxiin Axmed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Shirkan jiraayd ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ayaa waxay ku iclaamiyeen in kaarka codbixintu uu ka bilaabmi doono gobollada Awdal iyo Saaxil. Waxaana sheegeen waqtiga rasmiga ah uu ka bilaabmayo labadaasi gobol. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsabe iyo qaar ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horreeyey ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay xeebaha waxaan u soo horumarinay cimilada daraaddeed oo ah labada gobol ee ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Ibril. Maadaama aynu Ibril marayno, wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Ramadaan baa la gelayaa. Ramadaan wixii ka dambeeyana waa July iyo August iyo September oo waqtiga kulaylka xeebaha. Marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u horumarino iyaga si ay iyagu kaararkii ugu hor qaataan. Kaararku waxay ka bilaabmayaan oonu ka bilaabi doonaa labada gobol caasimadahooda aynu ka bilaabi doonaa 7-20 bisha oo ah bishan aynu ku jirnay Ibril, inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaar qaybintii 29-ka oo bishan Ibril ah. Dhammaan way wada qabaan abaarta gobolladu, laakiin way kusii kala adagiina iyadoo culayskaasi jiro inay gobolladaas waxaan leenahay loo diyaar garoobo in kaar bedelka warqaddii lagu siiyey inaad ku bedelato kaarkii aad ku codayn lahayd. Gobol kasta sida komishanku ay maanta dhaweyd soo bandhigeen, dee tiro ayay soo bandhigeen hordhaca. Tiradaasi waxay noqonaysaa mid dadkiidu ay kaarka wada qaataan oo ay doorashada ka wada qayb galaan, ama waxay noqonaysaa mid dadkiidu aanay kaarka wada qaadanin oo intii qaadataa un ay markaa doorashada ayay ka qayb galaysaa. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan labada gobol aanu ogeysiinaynaa kana codsanaynaa in ay qaataan kaadharkii ay juhdiga iyo culayska faraha badan loogu soo mareen iyo dhibaatooyinka. In dadku u dadaalaan oo kaadharkii qaataan ayaanu idinkala mas-uuliyadaha kala duwan ku qaranayo kuraahdadaba waxaa marti laydikay wixii godoolaa inaad dabooshaan waxa halkaa laydinku yeedhay u joogtaanna waxa weeye dana gaara ma aha. Waxa weeyaan miidi u dawa seef labaa fulwaka badhanka u dhigtaan waan ku noqonayaa wax badan oo qurxiyaba wanaajiya waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.